مدحوينها جمهورية دا الصومالية دكتور حسن شيخ محمود ايا هل كان او احقصرق مرتدة اي مدحتو يدا قران بلاي حوغيها قود اي جمعية دا قرومها كادا حيسا مدانا انتينيو قد تاريس او بوغشا رسمية ماان مدحوين حسن شيخ محمود ايا حوغيها قد يا ايا كارين أيها ايا ها اسكاشيق اللبادر دينا قرشياشا مدنان تاول الصومالية caqabadaha jira iyo dhinacyada ay tahay in gargaarka iyo waxqabadka hay-adaha qaramada midoobay ee ka howlgala dalka ay xoogga saaraan si loo xaqiijiyo dib u soo kabashada soomaaliya intaa kadib mas-uuliyiinta ayaa si wada jira warbaahinta ugu qabtay shir saxaafadeed madaxweynaha jamhuuriyadda oo hadalka ku horreeyey ayaana soo bandhigay guulaha wax ku-oolka ah ee laga xaqiijiyey dhinacyada amniga xoojinta dowladnimada kubcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo dib u heshiisiinta sidoo kale waxa uu dul istaagay culaysyada iyo xaaladaha adag ee la tacaalaysa dowladda kuwaas ay ugu horreeyaan abaaraha galaaftay nolosha kumannaan qoys oo soomaali ah saameynta isbedelka cimilada saboolnimada iyo colaadaha sokeeye tanan waa booqasho garab istaag ah oo ku wajahan dowladda iyo hannaanka dimuqraadiga ah ee soomaaliya booqashadan waxa ay noo xaqiijinaysaa in qaramada midoobay ay si buuxda uga go-an tahay inay taageerto qorshayaasheenna dhanka dowlad dhiska iyo xasilinta dalka waxaan ku kalsoon nahay in dadka soomaaliyeed ay awood u yeelan doonaan inay ka gudbaan dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay weli wajahayaan iyada oo loo marayo dhammaystirka xoraynta dalka iyo dib u heshiisiinta sidaasi waxaa yidhi madaxweyne xasan sheekh maxamuud dhankiisa xogayaha qaramada midoobey antonio guteres ayaa muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay booqashadiisa soomaaliya isagao oo ka mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey waxa uuna xusay inuu fahamsan yahay xaaladda bani-aadantinimo ee ay la tacaalayso dowladda soomaaliya isagoo oo ballan qaaday in qaramada midoobey ay laba jabaarayso dadaalkeeda garbistaaga soomaaliya aniga iyo madaxweynuhu waxaan ka wada hadalnay dadaalada ay dowladdu ku bixinayso la dagaalanka argagixisada si loo xaqiijiyo amniga iyo nabadda qof weliba taageerada qaramada midoobey ee arrimaha biniaadantinimada taasi oo xillhigan soomaaliya ay wajahayso iyo wax kaqabashada xaaladaha halista ah ee ka dhashay isbedelka cimilada sidoo kale sidoo kale waxaa bogaadin mudan gulaha wax ku oolka ah ee laga gaaray dibu dhiska dowladnimada xoojinta dimuquraadiyadda daaddejinta adeegyada bulshada iyo wada shaqaynta hay-adaha dowladda ayuu yihi antonio guteres وسفر كيسي لبات الصومالية سومالي مادو حقيها جمعية دغرمها كده حيس أنتينيو غوتاريس مدة أوهات حتى حقيها جودة قرن مدمي دوبي شعيب محمد وربهن تقرن الصوماليات في الصومالية